السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في السعودية هذا الصومالي هيلث لايف ستايل وين شانل كاد آلا بكرة حيدان وحي عفمات كبصية بريه هاس اسمي نان عرق شبوكا اسكير بطي نغن قوس بي حرمني ان جيرك بني آدن كا وحكا ستوو كتشرا وحوية ان وحادو بالانس وعانو مقرانا ساي حد كي لو تلقل كبحسن عنين اوكي مركا بالوفير صحة ديم حيدي يعني أنا صرت جيرك كتشرتا قاركود اي كروكا عان و حد كي لو تلقل اي دافان وحي بعد اكرا salaahan maanta kala hadan soo qaadano calcium to kale in meelaha inurta calcium ka helo wax kamid ah de yani sidaan ognahay de caanaha iyo yani cuntooyinka qaar kood oo calcium ku jirto in iyo in grass high fruits ka qaar kood calcium ku jirto waa yahay marka calcium to waxa de jirka bini'aadanka ay de u leedahay grass faa'iido fara badan oo kamid ah inay de lafaha xoojiso grass oo sidoo kale ay qab qaadato maskaxda qulleyda in ay hawsha si fiican u gudato in ay garansa nerfeyash si fiican wada shaqeeyaan oo calcium ta iyo sodium ta iyo high sweet arsenic iyo potassium ta marka aduu yani haweeyaan waa unsur aad u muhiim ah ee calcium ta marka level ka jirka uu ka taagan yahay marka la qiyaaso waxa la yiraahdaa waxa weeye waa 9 ilaa 12 milli marka xidhiidh dhiigga soo qaado la eegayo en waa yahay hadaba calcium ta si haday dem garansa ay kor baxdo oo halka goosato waxa dhacaysa waxa loo yaqaan hypercalcemia oo ah in maadada calcium ta ay ku badato jirka en dadka ma sanan magaraas caanaha deen si joogta u cabo una magaraas cuntada rasmiga caanaha iska tahay en calcium ta ku badan karta inkastoo uu jiro jirku inuu la tacaamulayo in badan la tacaamulayo in badan uu la tacaali hadana aduu haday dhacdo in qofka hypercalcemia noqdo calcium ta ku badato maskaxdiisa waxa gaari karta inuu heer magaraas uu maskaxaan isku dhex daato oo aanu si fiican u fikir kareen qof magaraas ay markas tayar soo kulan magaraas aan fikirba kaleen oo saas muddo soo seexanayo en allahumma salaam ahmed hadda wax gaari kartaa inuu magaraas kooma galo ya en waxa ay magaraas ay calcium ta hadda hadda badato ay wax yeeli kartaa wadnaha oo en garaaciisa magaraas ayaa khalkha galiya meel la yiraahdo QR interval dadka magaraas dadka dhakhaatiirta en cardiologyga ayaa maxay garanaysa een ECG adiga laga qaado qofka oo magaran saaxiib la eego xariijimahaas waxa la ka meel QR interval oo magaran saaxiib isbedeshay waayay marka taaso kale de wadna garaysa way affect garan karta kaliyaha oo kale waa magaran sa calcium to defra boto way fariisanaysa oo de dhaga xame ku sameyn karta acute renal failure waxa keeni karta inuu kaliidu si degdeg ah u fariisato magaran sa ama baa hata chronic sim grasa yani muddo dheer gudaheed inay ku soo fariisto kaliido ay si fiican shaqayn wado hata kaadi badan buu qofka grasa si tiiniya waayay hay caloosha kale xanuun badan buu ka dareemiya waxa kale uu dareemi karaa constipation laano waxan calcium tu wax adag magaranaysa marka biyo fara badan bay ka saarsan xidhay yani saxaradii marka wax raaysa in qofka constipation dareemo oo aanu si fiican saxaradii u saari karin waxay keeni kartaa oo kale waxa ugu muhiimsan wax weeye peptic ulcer in qofka gastric ku dilaado oo calooshiisu nabar rasmayso balo fiirso gastrida caanaha lagu duwayo soo maaha qofka caanuhu cabaad inuu iskaga duwaya hadduu caanaha joogto ka dhigto opposite-kii surugaysa waa wax kastoo la badiyo xagga kale surugaya marka yani waxay ka mid tahay calcium taaday farabadato waxyaabaha keeni kara in garaansa ay gastric ku dhacdo oo caloosha ku go'do waayahay pancreaska qudhiisu wax weeye waa unug ganaca waxaanu naqaano ee insulin iyo xasuudaye dadka magaraas ay macaanka qaba ee fariista dadka macaanka qaba meesha aan si fiican u shaqeyn waa pancreaska oo insulin soo diin jirtay marka kaas ku dhisa calcium tan badan waxba yeelisa een unugyada marka maxay ay wax yeeli karto kala waxa kamid ah lafa marka adiga lafta maxay calcium badan fuusho yani waxa laftiisu bedelaysa laf yani aan si fiican hawsheedu gudaneyno yani linear kidney grants sales mesna is bedeshay broad note laf kuusan marka qofkii si yar sahlan hadda uu jabi kara magaraas ilaahayna ilaaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.